halkan waxaanu rabnaa inaan maanta ka soo jeedino warmurtiyeed ku saabsan shirkii wadatashiga siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka reer maakhir ee ka furmay magaalada muqdisho 3-dii bishii ilaa 5-tii bisha. bismi illaahi raxmaan raxiim. magaalada muqdisho ee caasimadda dalka waxaa kusoo gabagaboobay shirweyne u dhexeeyey aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta reer maakhir, kuwaasoo ka kala yimi dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. muddadii uu shirku u dhexaysay 3-dii ilaa 5-tii Agoost waxaa si qoto dheer looga dooday arrimaha siyaasadda, dhaqan dhaqaale, amni, deegaan ee maakhir. lafargur iyo aragti isweydaarsi wax ku ool ah kadib waxaa shirka ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. 1. Shirku wuxuu ka tacsiidaynayaa dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah khawaarijtu ugu daadiyeen xeebta liiday magaalada Muqdisho, wuxuuna intii ku dhaawacantayna eebba uga baryaynaa inuu boogadhayo intii dhammaatayna Alla u naxariisto. Shirka wuxuu taageerayaa ilaalinta midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ka digayaa wax kasta oo keenaya kala qaybinta iyo kala geynta bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Shirku wuxuu bogaadinayaa horumarka kala duwan ay ku tallaabsatay dowladda federaalka ah. Shirku wuxuu soo jeedinayaa dhismaha maamul rasmi ah oo ka hana qaada deegaanada maakhir, kaasoo hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirku wuxuu isku raacay in dadka reer maakhir helin saamigii matalaadeed ay xaqa ugu lahaayeen heerarka kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna shirka dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa in la dhowro lana hirgeliyo hab xaqiijinaya saami qaybsiga hannaanka dowladnimo ee heer federaal, kaasoo ku dhisan hab cadaalada. Shirku wuxuu hoosta ka xariiqayaa in deeqaha dalka isugu jira kuwa bini'aadanimo iyo kuwa horumarineedba aysan soo gaarin deegaanada maakhir. Sidaa daraaddeed, shirka wuxuu ku baaqayaa dowladda federaalka ah iyo beesha caalamkaba in deeqaha dalka loo qaybiyo si shacabka Soomaaliyeed si siman oo xaqsoornimo ah. Shirku wuxuu u dhisay xubno guddi ah oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada reer maakhir, kaasoo yeelan doona waajibaad shaqo oo dhammaystiran iyo qorshe hawleed fulineed. Shirku wuxuu ku baaqayaa qabashada shirweyne loo dhan yahay oo ka dhaca deegaanada maakhir, kaasoo ay qorshihiisa soo gudbi doonaan guddiga dooran iyagoo go'aamin doona ajendaha, goobta iyo goorta uu shirku dhacayo. Shirku wuxuu ka digayaa in la boobo khayraadka deegaanada maakhir sida macdanta iyo kalluunka, iyo in si sharci darro ah heshiisyo sharci darro ah loo banneeyo loola galo shirkado shisheeye ah si la mid ah kuwii isku dayay ee dhucusoobay 2006-2007 markii ay si wada jir ah uga hortageen bulshada reer maakhir, uga soo horjeesteenna boobka khayraadka iyaga oo naf iyo maalba u horay difaaca dhulkooda. Shirku wuxuu ugu baaqayaa bulshooyinka reer maakhir in ay muujiyaan midnimo iyo wada jir meel la uga soo wada jeestaan difaaca khayraadka deegaanadooda. Shirku wuxuu ku baaqayaa in si buuxda loo istaago sidii khawaarijta arxan-laawayaasha looga xorayn lahaa deegaanada buuraleyda Calmadow, iyo in laga hortago inay ku xididaystaan deegaanada buurahaas. Shirku wuxuu ku baaqayaa in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabad ku wada noolaanshaha magaalada Caarigaab ee gobolka Semaane, wuxuuna sidoo kale ka digayaa xasilooni darro uu maamulka Soomaalideedka ay Hargeysa ka dhisani ka wado deegaamadaas. Shirku wuxuu bogaadinayaa una mahad celinayaa guddigii qabqabada shirka oo si wax ku ool ah u maamulay habsami u socodkii shirka. Wabillaahi tawfiiq. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.